madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Cabdullaah Cusub Guudlawe ayaa maanta casuumaad qodo sharaf ah ugu sameeyay xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee Jowhar xildhibaanada isha lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn ugu hambalyeeyay xildhibaanada cusub ee la doortay islamarkaana kula dardaarmay ka shaqeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. lixda xildhibaan ee ishada lagu doortay magaalada Jowhar ayaa ahaa kuwa horey ugu fadhiyay kuraasta, waxaana ay kala yihiin Khadiija Maxamed Diiriye, Yuusuf Kabaale, Dahabo Suuso Maxamuud, Maxamed Cumar Ciimooy, Farxiye Maxamuud Dhaqane iyo Maxamuud Maxamed Jimcaale. Hirshabeelle ayaa waxay ka mid tahay maamulada dalka ka jira oo dhowaanaha sir dardar ah u waday doorashada kuraasta golaha shacabka iyo doorashada Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka la filayo in la soo gabagabeeyo sida qorshuhu u yahay 25-ka bishan Febraayo.